diyaar waa kabatalo u shaqeeyay si maalin la ah isagoo xiran dhar qalin jabinta laakiin jaamacad iyo iskuul midna ma uusan soo dhigan ah walaal waxbarashada jaalay saaxiib walaal dadka markay dharkan arkaan gulban ayay u maqaan dadka kala saas ugu keenay saas u dhistaa ha ninkan qabrida u leeyahay isleeyahay cabdiraxiin jaamici waa aabo korinaya saddex caruur ah duruufo adag oo ku hareeraysnaa qoyskooda ayaa u oggolaan waayay yaraantiisii maqaamkan uu jecel yahay magacayga waxaa la yidhaahdaa xasan waxaan deganahay suuqa madiino ninkan waxaa loo yaqaanaa horta cabdiraxiin jaamici waa nin yaraantiisi jeclaa waxbarashada balse aan jaanis u helin saa hadda ka muuqata ujeedaan wuxuu wataa dharkii loogu talagalay qalinjabinta jaamacadda laakiin waa nin iimaan leh waa nin ku shaqaysta xirfaddiisa oo farsamada kabaha ah aadna waa looga yaqaanaa suuqa madiino dad badanaa u soo daawasho taga markay suuqa soo maraan labiskiisa uniformka jaamacadda xilliga qalinjabinta loogu talagalay waana nin farsamayaqaan oo farsamadiisa aad dadka reer madiina ay ugu bogeen waa shaqsi dareensan qiimaha dharkan uu sito cabdiraxiin waxa uu hadda ku dadaalayaa in uu mustaqbal fiican u sameeyo caruurtiisa islamarkaana uu uga faa'iideeyo waqtigii waxbarasho ee isaga dhaafay dad badan ayaa aragtida hore ninkan la yaaba balse kuwa ku xidhan xirfaddiisan waa ay kula qabsadeen ninkan dadku bulshada waxay u arkaan inuu yahay nin fiican oo xoogsada oo xamaasha oo amin ah oo loogu yimaado meel alla meesha qaab ahaan haddaa fiiriso wuxuu wataa dhar jaamici ah wuxuu ku tilmaamayaa in uu jaamacadda kabaha uu ku leeryahay samaynta shuus ino shuus shuus ama kabo saa u kala taqaan soomaaliya in fursad gaara la siiyey dadka ka soo daahay waxbarashada qaybteeda asaasiga ah waa wax naadir ah aweys ma saadaalin karo riyadiisan inay u rumoobayso maxamuud soo faysane shabelle tv muqdisho